imika haddii inaga la yidhaahdo shareecadda islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha muslimiin baa tiinoo islaamka waa ku abtirsataane kalkul isaga oo dhammaystiran isku dhaq oo maxkamadihiinna dhig oo xafiisyadiinna dhig oo sharkadaha dhig oo xaasaska dhiga maxaynu odhanaynaa bal kacaamada iyo ka madaxda ah iyo ka suuqa jooga muxuu ku jawaabaya shareecada ha la qaato lagu dhaqmo yaa waxay odhanayaan waxaanu ictiraafna weyn doonayno wax ka yaaba inuu fogaado koow mucaawanooyin badanna hay-adahaas ayna siinaya waxaan ka yaabaynaa inay inaga joojiyaan xidhiidho badanna caalamkaynu la leenahay oo inay kala kacdaynu ka yaabaynaa bal horta inoo yaro kaadiya oo salka aan dhigne weli salka maynaan dhigine aan aad salka u dhigno salka aan dhigno waan sii fogaana wey ilaahay aan ka sii fogaana marka inta lagu sheegaya waa inta lagu sheegay ha iska durkinin daliilka oo hodhan ciidan uu ka hadlaya waa ummad kale iyo qaar gaaloobay waxa hodhan diinta iyo dunyada marka la isu ka barbar dhigo inaad dunyada doorato way diinta iyo maslaxad marka la isu ka barbar dhigo inaad maslaxada doorato Allah ina haruuniyo laakiin nasku waxa loogu talagalay ummadihii hore iyo inaga iyo kuwa inaga dambeeyay in xukumo oo aan waaqica laga fogeynin naska lagu soo dhaweeyo markasta oo sharciga ilaahay la keenay hal raaco udkhulu fi silmi kaafabu ilaahay diinta wada qaata oo inaagaha lagu mehersado dhaxalka lagu sameeyo qoomaha lagu kala xaqo oo la yiraahdo halkan waa halkan maynaan islaamkii wada qaadan idan inta lagu sheegaya waxa weeye inaad tiraahdo maya bal horta ii kaadi bal horta iga daa waxana iga lumaye diinta ilaahay wa shariicada in la raacana waa daruuratun bashariyya wa fariidatun sharciyya inana waynu u baahanay waana faral ama wax ku heer ama kuwa ama maslaxadaada ka arag ama ka arki mar walba maslaxadaada way ku jirtaa adigu baa nacasoo indhow garada eegbada waa tahay moogti بدوا تواد قرن لا هاي إمكن نك مدح ده مسلك مدح واه إنه الشريعة الراعة إنه الديمقراطية الراعة يما هو وود بدن إنه الشريعة الراعة وود بدن كذي يجي سبوح النقانة يعني لقدم بيتوا تلاقي إسكجها عموسهم يسقون أول بوريدية هي لا أكاد تن الديمقراطية ده أنا هرارها والله هيستعبا ومعارض كذا حقنا كعناية معارض كذا ولا إسكجها رب بلادي داي أنت أوت marka ma garanaya waa badow qofka badowga ah diintiisa ka badowga ah ma garanaya inay maslaxad u tahay marka iyadoo maslaxad ku ah aynu hubno aynu ku qanacsanahay qofku waa inuu mar walba waajib bay ku tahay waa ka ilaahay la yusallimu tasliman fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman wa in isdibid حتى هتو إسرائيل والله هالك كوبيتش تدنتاه يسقو دين تو أدون كويه يدا وديدنا قالين وبحيا وحقيقي وكان النبي وكور رمي عليه الصلاة والسلام قال يا دين تودي مصلحة ضعف صنية يبيع أقوام دينهم بعرض من الدنيا بضاعة الدنيا ومصلحة الدنيا بضاعة واحد من الأوقات تبع الله كلام بضاعة مسلسل قبطة ومصلحة دوي مصلحة أما كرسيها هاتو أما العقها هاتو أما معاونها هاتو أما سمعات قال كدونيسها هاتو ومصلحة الدنيا